بسم الله الرحمن الرحيم والسلامة إنما شعبك الصوماليين مركز تو الدنيا كتوكتان ومضى الصوماليين بلاضي الصوماليين واحد أقاتان ومضى الصوماليين قف كستا ومانت الدنيا قوت كذا صاروا قف كصوماليا وإنه أقادا عدو قد يبدأ عدو كسوكية إنا إنه لا نحي ومضى الصوماليين دوضي يهور مركي دي دولة نمدي دي نمدي دي عياري وين صوب عيان ummadii bay kicinayaan war anagii bay waxay doonayaan madaxaygii maskaxdayadii jiritaankayaga iyo ummadnimadayada inay bedelaan boqol iyo labaatan war oo kala kaana ayaa ummada Soomaaliyeed doon sheegaya waxa la isnacsiinaya oo la isu diidaya dawladdi maanta ummada Soomaaliyeed jiritaankoodii iyo dawladnimadooda maanta ummada aragtay iyo waxa la kala dilaya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladooda la kala dilaya war todobaatan hadal oo kala kaana iyo todobaatan wabseed baa bukaan socodka iyo kuwa daalimiinta ee Soomaali naciibka ah ee qaarkood xabashida ay u shaqeeyaan ayaa doonaya qalbiga ummada Soomaaliyeed inay xumaan ku abuuraan oo ummada Soomaaliyeed ay kala dilaan wax aan war laga hayn oo aan la ogeyn xaaladeedii waxay ku sugan tahay iyo waxa jira oo xaqiiqad ah oo aan laga war hayn ayaa ummada Soomaaliyeed ugu majara habaaminaya oo la iskaga horkeenaya dowladdooda iyo dadka u shaqeynaya shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war digtoonaada wixii dhacay iyo wixii jira iyo wixii dowladdan iyo arrimahan maanta cusub ee waxa weeye Soomaaliya ka taagan iyo arrinta dowladda maanta waxa weeye lagu eedeynayo iyo waxyaalaha jira wax ka weyn baa jira ummadda Soomaaliyeed. Eegay tusaalaan idin siinaya dhibka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta iyo waxa inagu dhacay waxa mas-uulka ah 190 ummada Soomaaliyeed oo laga helay inay kala irdheysan yihiin oo isnaceb yihiin oo dadka isugu naceb yihiin waxa ma xoog maanta ummada Soomaaliyeed ugu jabinayo ama mid Muqdisho jooga ama mid kale tubmeel kastaba ha joogay ummada Soomaaliyeed baa sabab u ah idinka kala irdhoobo qabyaalad soo haysta war bukaan socod baa idinka faa'iideysanaya niman baa kacdoon wada ummada Soomaaliyeed doonaya inay iska horgeeyaan oo civil war baa la doonayaa ummada Soomaaliyeed laga dhex bilaabo rajadooda in la dilo rajadeena la doonayaa in la dilo in la isku keen dhuftaan la doonayaa xaqiiqo war cad oo midnimo qaran ay soo heshay weeye waana xaqiiq jirta war anagay naga dhex bilaabeen oo maskaxdaydi doonaya inay bedelaan oo anagibeena soo wac warhanna soo wacina oo naga daaya telefoonidina oo beentan iyo propagandadana sheegaysan joojiya war anagayna leeyihiin boodar iyo maaragta dowladda taageersanayd midnimo qaray dowladda taageersanayd maaragta dowladda wax ka sheegaysan maaragta anagay doonayaan inayna bedelaan warnama bedeli kartaan waanu taageersanay saanu shalay u taageersanayn baanu maantana u taageersanay war dhibkayaal adduunyada dhan baanu dhadhaminay wax waliba adduunka weyn ugu soo dhaceen dhibaato kastana waanu soo aragnay dowladdayada iyo dadkayaga wixii dhaca waxa weeye marka qaran burburo wax waliba way la burburaan dhibaato badan baa imanaysa waa la isdilayaa waa la iscaayaya waa la isdhibaataynayaa tan mid ka daran baa imanaysa wax walba way dhici karaan maba dhicine tani maba dhicine way dhici karaan wax waliba way iman karaan haddaba bukaan socodkii kuwan daalimiinta ah ee ilaahay ka furtay ee aanu ognahay annagana mar bashaar noo soo hubanaya mar caamad noo soo qaato khamiis noo soo qashta oo na soo garaaca idinku masaajidada u sii socdo marna ka soo baxaya marna idinku xafiisyadiina fadhiya aad xabashada ugu shaqeysaan iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed mar soo garaaca ummadayadaanu taageersanahay oo Soomaali baanu nahay oo Soomaalinimada naga go'an oo dowladayadaanu taageersanahay oo wixii dhacay oo dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed kala gaaray maanta waxa weeye saamax bay kala tahay ha isku kaayo dhufalina war ummadda Soomaaliyeed wax leeyahay war digtoonaada wallaahi billaahi jaanis baa la raadinaya oo waxa la raadinaya wax yar oo aad isku nacdaan oo waxa la raadinaya meel yar oo aad in ka yeelataan baa la raadinaya digtoonaada oo waxa weeye baylka wadaxidho dhexda wadaxidha daalimiin ilaahay ka furtay baynagu wareegaya war qofka idinla hadlaya waa Cabdifatax Boodhari ummadaydii iyo dalkaygii iyo dadkaygaan jeclahay dowladaydaan jeclahay ummadnimadaydii iyo jiritaankaygaan jeclahay war wax yar oo ah waxa weeye buunbuunin iyo been iyo balaayo iyo niman daalimiin oo ilaahay ka furtay niman doonaya oo khayre iyo farmaajo u digiya damle ayaa dalkan iyo dadkan doonaya inay rikaab ka dhigtaan ummada Soomaaliyeed kicinayo guryaha ugu galaya oo gabdhaha jikooyinka ku jira raashinka karnaya beenta u sheegayo TV-yada uga soo baxay oo moobilada ugu jira oo Ilaahay ka furto daalimiin ah oo dhalinyarada kicinaya waxaan leeyahay war dhalinyaro war ururada bulshada war haween iyo dhalinyaro iyo caruur iyo waayeel waxaan leeyahay war dowladdiina adkaysta oo dadnimadiina adkaysta Soomaalinimadiina yaa laydinka kaxay wallaahi dhalinyaro ay soo wada xalay ilaa calankii baanu tuuray waa been sababta calanka u tuuray maxay calankeena calanka ma farmaataale oo ma khayra calanka leh
calanka waa calan Soomaaliyeed, waa been, waxaan lala wareegaya wax allaaliya wax ka jira ma jiraan, waa propaganda iyo been iyo isku dhufasho. Wallaahi waxaad arkaysaan wax ka sokeeyo ka weyn baa jira. In laysku keenduro oo ummadeena la kala ido oo dowladda iyo maanta nidaamka maanta jira la kala kaxayaba la duni, war wax badan baanu ognahay oo sir ah baanu ognahay oo waxa xaqiiqada jirta baanu ognahay, oo aanan doonayn ummadda Soomaaliyeed inaan.